sharcigan ina hor yaalla oo muhiimad gaar ah u leh tacliinta sare guddiga ka soo shaqeeya waa ku mahadsan yihiin wasaaraddana sidoo kale wasiirka horkacayo iyo tiimka la socdaba haddii aniga aan wax ku biiriyo arrimahan isleeyahay waa loo baahan yahay waxaa ka mid ah qodobka 12aad shuruudaha xubinnimada ee guddiga in lagu soo daro meesha ah inuu soomaali yahay in la raaciyo inuu soomaali muslima yahay in lagu daro waa soo ognahay waddanka xaaladdiisa waxaa ila habboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay qayb weyn oo bulshada aada muhiim uguna ay tahay in uu qofku yahay soomaali muslima middaa in lagu soo biiriyaan qabaa aan ku biirin lahaa tan kale waxay tahay waxaa la yidhi qofku waa inuu yahay b h d 10 sano inuu shaqeeyey oo qof soo shaqeeyey uu yahay sidoo kalena arrinka waa taageersanahay sidoo kale waxaa la yidhi inuu noqdaa qof ku sifoobay karti akhlaaq dhaqan suuban daacadnimo daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada waxaan isleeyahay ereyadaasi qaarkood oo isku soo laablaabanayaan in iyagana lasoo koobo meesha ah waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah xirfadda deegaanada iyo jinsiga horta ereyga jinsiga in laga saaro oo lagu qoro rag iyo dumar oo qoys la geliyey sidaan ku arkay meel kale ereyga jinsiga in laga saaro sababtoo ah ereyga jinsiga micno badan uu leeyahay in laga saaro aan soo jeedin lahaa meesha muuqaal qaran waxaan u fahmay soomaalidu waa 4-5 beelood wax ku qaybsataa guddigaani sida 15 qofna waan xisaabiyey haddaan fiiriyey in lagu saleeyo ay muuqatay marka qoraalka haddiisa aan loo qorin ama loola jeedin waa in muuqaal qaran ay deegaanadu ahaadaan in beelaha oo dhan ay ka muuqdaan oo 5 beelood loo dhan yahay taasna middaasaan ku dari lahaa meeshan waxaa ku jira qodobka 14aad xilwaayadda xubnaha guddiga iyo buuxinta jagada bannaan baa la yidhi xil gudasho la-aan baa ka mid a oo ka dhalatay baa la yidhi dhibaato jireed ama maskaxeed oo daba dheeraatay meeshaasi waxaa loola jeedaa in qofkaasu xil ku waayi karo dhibaato jireedoo gaarto ama dhaawac haato iyo sidoo kale xanuun maskaxeed oo daba dheeraaday marka waxaan qabaa in loo raaciyo oo uu dhakhtar caddeeyey guddi ma caddayn kara maogtahay haddii kale hadhow bahasha geedaha laisu geli karaa qofkan guddiga waxay dhihi karaan hebel waaba ayaantan waa isdardaray hana laga tuuro marka si aan qofkaasi loo dulmin waa in uu dhakhtar caddeeyaa middaas ayaan ku dari lahaa inuu dhakhtar caddeeyo oo qodobkaasi guddiga ay raaciyaan midda kaloon soo dhoweynaya waxay tahay dhammaan waxaa la yidhi qodobka 17aad saraakiisha iyo maamulka shaqaalaha guddiga dhammaan magacaabista lagu sameeyo si waafaqsan qodobkan waa in ay ka muuqataa isu dheelitirnaan labada jinsiga rag iyo dumaraa la qoray jinsina waa la qoray marka jinsiga laga daayo rag iyo dumar keliya lagu soo koobo guud ahaan anigu waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada federaalka sharciyo badanaan ka shaqaynay qaarkoodna aan ognahay taagtaaga ka jiray waxaan qabaa kii ugu habboonaa ugu wanaagsanaa ayaan hor yaalla oo tacliinta sare ah ay u xayiran yihiin dhallinyaro badan waddankana uu u baahan yahay aada waxaan u soo dhoweynayaa sharcigan kuna dhiirigelinaya waxyaalaha ka toos-toosinta u baahan oo kale inaan toos-toosinno laakiin sharcigan aan dhaafinno oo aan sharcigu noqdo ansaxa oo baarlamaan ka gudba si ay waxbarashada iyo markaa aqoonta ay markaa usii baraarto aada u mahadsantihiin.